السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا لي السلام ولا شن قدر قالي مركلي هلك عني وها يا كيك اسكر حدا بضن ادو معان عرفون عنكو دا قفك وليبتد ما شاء الله ادو ناكسن عسرياني وذا مانتا وعسري سنينا ما شاء الله سو دواد هاد مرتكو ايماني سكا جيرو ادو معان سو اسمي دا وشو ناكسن ما شاء الله كستا وكن تضوى حبا وكنا نكشب مركا وكنت إذا سكرت إذا سكوا قراءة أنا حرام دول شير شاه الوعي بكرة المها عصر كم كسكول كم مازن أنا جلاس كود أنا هذا أقول لك تدي تعلان أيام مرت إذا هذا دسي ست أد أجهلي ست إن شاء الله سود هذا مركا ما جاي جوا قطر هذا يقول إن فضل نصبر سبسكرايب كده عنا وقصي مقالك ولا لذي سود هذا وكنت أنا سوقرة عنينا سكرم صدرة يا تدوى حبو كنوي وحاربا إنا سميستو دول شير وإن بعاد يحين آد أمعان حقيقة وكيلي سا عرفون يا وكهلني أنا كمان أنت أسمي كجيب لبتشار أسمي آد اللوغة هل حافظة ماركا حاواي كوب سكرة يتدوى حبو كنوي سوقرة عنايا هادا waxaan ku daray dul shahan liin orange ah liintan orange ga aan ku daray insha Allah waan arki doontiin waa taasa orange gas niro hada joogtid orange ga waxa waayo 300 shilin la gado ee caadiga loo cuno ay fruitka kamidka ah ya taas weeyaan lima orange qof kasta uu garan kara ay isagoo liin dhanaan ahna insha Allah waan isoo gelin doonaa maandooda kari aad u macaan asagana dul shahas hada keeshinkan insha Allah laaktiina badato dhadiin bayno soo gali kan lin dhanaantana inaba caadi maahan waa soo sameynaya asagana insha Allah du ilaahay yiraado walaaladay marka linteedii waxaa la rabaa qorofka kore bas inaa fiya ku xuqatid meesha aad ha ku darin inta kore oo orangeiga ah oo kore bas hoos ha gaarin marka hoos hadaa gaartid oo qolofka cad aan raacisid wuxuu sameeyna qaraar ka dhigaya laakiin kan kore qaraar ma halinta waxa qaraarka ka dhigo waa qolofka dhexe ee cad soo marka waxa soo xuqday inaba caadi ma aha macaan caraf ya haqiiqatan saasan soo xuqday marka waxa cadaanka dhan ku dhagan yahay hoos dhan ma aadin meesha orangeiga bas soo fiiqday oo jaalaha ah inta jaalaha ah waxaan soo qaatay saxanka ku sameysan lahaa saxankayga dhalada oo foornada oo weynaa weeyaan waxaan soo marsaday subag saxin ah marka waxaa kasaa bur yar soo marsaday maasha Allah waxaa waa keegan aad fudud yahay wax dhib badan ma aha wax ku dhibaay ma aha ukuntayda waa taasaa ay sukortii intaas bas soo qastay dartan halkan waxaa igu jira bur iyo hal qaado qaadada yar oo baking powder ah iyo wax yar far iyo suul cusba ah intaas isku soo darsaday burkana ma badna wax yar waaye marka walaaladay soo dhawaada burka tartiibto hal hal qaada ugu dareyna kabacdina hadhow linta qolofkeedan ku dari doonaa kabacdina waa argentina waxaan ku dari doonaa linta biyaheedii orange biyaheedii waxaasa marka saas weeyaan wax kale oo dhib badan ma laha maasha Allah aad xaqiiqatan aad u macaana casriyeenaas annaga wax yar yar ku darsanay markaas martiyaano imaaneysay marka waxaan ku darsaday burka maxaa la buskud yar iyo oodka iyo xaas cabitaan iyo shaah iyo xaas diyaarsaday marka walaaladii soo dhawaada hadda waxaa waa kegan kaliya ilmaha walaal xaqiiqatan ilmaha ku siisan kartaa caano ya xaajiga laftirkiisa waa shaaha ugu dhiibi kartaa ama caano marka inaba caadi maaha kasa hadda waxaa ku darsanayaa liinta biyaheedii ayaan ku darsaday waxaan kaloo ku darsan doonaa laba fur oo saliid ah adiga saddex qaada camal oo saliid ah saliidda badan ma fiicna marka furkaas uu yar yahay laba qaada camal ah hal fur iyo wax yaraa ku darsanayaa waa saddex qaada camal marka saddex qaada camal oo dhigmata furkaas marka walaaladay labadaas furaan ka wadaa
marka walaaladii saasaa u soo qastay keegeegii inaba caadi maaha intaa qasis li carafta jikada dhan carafta markuu karaaya kasii daran dhadhankaa kasii daran maasha allah aada u macaan yahay tijaabiya waa ka heli doontiin fadlan haddaa nagu cusubtaana subscribe-ka hana la dhaafin laagta dhac kusii asxaabtaada noogu shargare intaas bas noo qabo haddii aad rabtid waxyaala aad rabtid channelkayga ka weysina jiraan ama iga codsanaysina soo gelinaya insha allah iga soo codsan kartaa insha allah commenti qurux badan oo dhiirogelina niga rajaynaya ya walaashii waxaa waa yaryariiska waaye kor usoo qaada ya ilmaha markay socod baranayaan moogta waa la daadihiyaa gacanta la qabtaa soo garab qabta insha allah marka markaasaa keegeege liint qolfkeedu kama muuqdaa ujeedaa maasha allah inaba caadi ma aha xaqiiqatan qofkii tijaabi unba ogaan karo tijaabi iisoo qor commenti insha allah soo kuu noqdo marka waa diyaar keegeene waxaan ku shubtay saxankii dhalada ahaa baaquligii dhalada ahaa ovenkaa geliya kori hoosa oga shiday 30 daqiiqo maasha allah saasuu noogu soo baxay quruxda badan kabacdi markuu ii qaboobana waa jarjaranaya martideedana sinow kaasa waa nii tusay saasuu u qalalay kori hoosa oga shiday maasha allah saasuu noogu soo baxay walaaladay kabacdina casriyahaygaa soo diyaarsaday keegi waa jarjaray waa kaasaa juice cabitaanna soo diyaarsaday waxaa soo darsaday wax yaroo buskuda waxaa soo diyaarsaday oodka ya keegeenu kaasa kor iyo hoos asaga dhan suufsuuf walaa jileeca ma maleysan kartid inaba caadi maahayn marka kaasna waa oodka kaas kalena waa bursafari bursafari hadda aqoon kenya laga yaqaana waa bursaliid saliidaa lagu dubaa laakiin waa buskud un baaquliyaashii lagu cuni lahaa galaasyaashii maasha allah saas waa casriyo yaroo ahaa shaaha soo karsaday saas waa casriyaheena kusoo baxay walaaladee qaaliga ah ya qaadooyinkii lagu cuni lahaa maasha allah waxaan iga codsanayaa haddii laagta dhac inaydi iloobin casriyeenna saasuu kusoo baxay maasha allah waxaa haddii keeg kale keeg badana ku jiro channelkayga daawo insha allah waana ka faa'iideysaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.